هذي أنا كسر دوا على نسيت ميديا، فلان هذي أنا هو عصب تاعي سو بس كراب صار وعند بيل كفرة أو كم يتنقى على نسيت التيم كهالك أكو جرو ورك يقول ده شريف أو إيه من كذا أما صوت دقيقة ده كهر شيل جراء كو خبط مجال المقبض لما ركع سنة كسر لا على الكيبل وينها صيّة شيخ شريف أو صيحة وعم

madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya yaa muqdisho warbaahinta kula hadlay xili oo ka soo laabtay safar ay ku tageen magaalada beledweyne ayaa eedeyn kula kulul u jeediyay madaxda dowladda federaalka ouu sheegay in maanta amarkooda lagu xayiray garoonka diyaaradaha hmm. aadan cad islamarkaasina ay tahay markii labaad oo madax qaran sidaasi loo xayiro aysan tahay aysan ahayn mid sharci ah taasina ay tahay daandaansi cad oo sharci-darro ah waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin ficilada ay madaxda dowladda federaalk ay Kayan, a, a ay kucayaan ayay ku kacayaan kuwaas oo uuku carabaabay cuburinta shacabka iyo madaxdii hore ee dalka islamarkaasina ay qaadi doonaan tallaabada ku haboon haddii sidaan ay wax ku sii wadaan oo ay tahay inaan laga yeeli doonin marnabo annagana aan tallaaba aan qaadi doono madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa ku dhaartay in magaalada <muchos> xoog looga saari doono madaxda talada hayse haddii aanay joojin ku tumashada sharciga oo uu sheegay in ay soo lalaabatay islamarkaasina aan ay aad u fudud dahay in halkaasi gabi ahaanba laga saaro waa haddii ay sharciga kusii tumanan aan ka yeeli mayno waa inaan weerar cili dhula ku qaadnaa islamarkaasina talada kala wareegnaa magaalada waxaa joogi jiray moryaan awood aad u weyn leh oo looga saaray si xoog ah looga saaray waxaa sidoo kale joogi jiray ciidamada etoobiya iyo al-shabaab ayaa sidoo kale awood looga saaray ayuu yidhi madaxweyne sheekh shariif marka kuwa hadda jooga ma kuwaas ayay ka awood badan yihiin waa maya إن والله حق أيان أغو سارينا مغالا دا حدي آن حدي آني جوجين شرعيغا آي كنتو مانا يان أيو يري شيخ شريف شيخ أحمد مليح ويني يهور إدل کا سوماريا أسيغو تسار أسوقات إتوبيان تي يموريان تي يال شباب كي هورو ساري حلغي أسيغ أو جوغي حسا أها تي وحا أو موريان إمين کا مقدشة هوري لوغ ساري حدنا إي دهي مدح فرما جو إيا حسن علي خيره إن في الله سوماريا سيد دخسي أه أفر ساعة أغو ساري هاسي يشي أرنتان أما هذا الكان كسوير مدحوينها أيا ددوين أفجعين أو أه هذا الكي قدن بي أو دقنينها وعركة قتمت مدحويني هوري شيخ شريف

madaxweyne sheekh shariif oo iminka shacabkii soomaaliyeed ka codsanaya cabashadooda in ayaga loo soo gudbiyo si ayagana ay dowladda uga soo dhiciyaan xaqooda taasi ayaa noqotay mid kale qodob kale oo la yaab leh maadaama dowladda federaalk soomaaliya ay iminka dalka ka taliso oo hadda asiga muujinayo dalka inuu ka taliyo ama xisbigiisa dalka oo ka taliyo oo leeyahay cabashada iisoo gudbiya deytana aniga ayaa la xisaabtamaya dowladda federaalk soomaaliya hadalka sheekh shariif ayaa daba jooga xayiraad maanta e lagu geystay gudaha garoonka aadan cadde iyadoo markii loo ogolaaday ay ka duuleen garoonka mar kalena loo diiday in ay ka degaan garoonka biyaaradaha ee magaalada beledweyne oo ay ku sii jeedaan waxaana waxaana uu ku dhawaadeen in ay muqdisho kusoo laabtaan

xaalad oo ah caawa mid aada u kacsan dhan kale hadii aan qodobka kale aan xigno ra-iisal wasaare khayre oo faransiiska uga qaybgalayo kulan sanadeedkii madasha nabadda baariis islamarkaasina halkaasi dowladda soomaaliya guuli ugu soo weynayo ra-isal wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa maanta u safray dalka faransiiska oo uga qaybgalayo shirka sanadlaha ah ee madasha nabada baariis oo soconaya nofembar ilaada madasha nabada bariis oo ay ku kulansan tahay beesha caalamka ayaa looga hadlaya xaaladda helida dhibaatooyinka ee ka jirta daafaha caalamka islamarkaasina mid laga xaajoonayo ay tahay shirka sanadlaha waxaa ka qaybgalaya madaxda ka socda dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah waxaana ra-iisal wasaare xassan cali keyre oo kulamo duceed layeela yeelanaya qaar kamid ah ما روحنا كلد وان اي كسو خيب قال لي كلن كاسي حسه ييشي هلكاسي ورامي انه مده خضر قعدوا

oo la rabo in waqtiyada soo socdo arintaasi gb ay kasoo gabagabeyaan kheyra oo safarkiisa halkaasi laga sugaya inuu guulo waaweyn kasoo keeno islamarkaasinadalka dib ugu soo laabto dhinaca kale hadii aan eegno xildhibaan kamid ildhibaanada aadka ugu mucaaradsan dowlada federa somaalia ayaa isigana aad usoo garbaashay madaxda iminka talaaha asigona la saftay heekhhariif sheh amed iyo xilhibaan axmed macalin faki oo kamid ah golaha shacabka ayaa ka hadlay xayiraadii kobneed ee maanta garoonka aadan cade logu gestd ويني هراء سوماريا شيخ شريف شيخ أحمد إيا شيء إيه حسن شيخ محمود يسلم إيه مركزنا أي تهيب وحلق الحمادو. إن مر لباد هل كاسل ugu horeyntii xildhibaan faki ayaa waxaa lagu xumaado ku tilmaamay falkaasi iyo in la hor istaagay madaxda madasha xisbiyada qaran ee ujeedkoodu ahaa keliya gurmad u fidinta dadka soomaaliyeed ee fatahaadda webiga aar ay ku riifmeen isle markaasina dhibaatan xooggan oo boqollaal kun oo qoys halkaas ku barakaceen hase yeeshee arinto ayagoo halkaasi u socdo a arrintan lagu sameeyey ayna tahay mid laga yayaqsado سيدة وكالة وحوة المامي انت لا اي موجيني سنية حمدى مدحضة فيلا صوماري اي حلقة او قارتي فالفل حمدى وذا سيدة او هذا الكوديق اما برتيسة فيسبوك او كسوطرين في خيار سيدة وكالة انت سيكون داري اني قرونك اذا عدو نقنقر اسباروين كدالكا كجيري

جرونك مخد من نقوم كرام ميد لاميد اه اسباروين كدالك كجيري عدي لغي عد لغي يلينا مجر طوحا آن شرعيق <applause> وافخصين بلدوين واتاقي بلوين واتاقي tsikastooo turanturiyooda loogu hor gudbo ayuu yidhi waa un la tagayaa sikasta oo isbaaro loogu dhigto in magaalooyinka magaale ka mid ah loo safra ayuu leeyahay waa un la tegi karaa dhinaca kale hadalkii maanta kasoo yeeray madaxweyneyaashii hore halkaasina la sheegay in la xanibay ayaa inta badan dad badan oo mucaaradah kasoo wada hadlay inay qaar aan mucaarad ahayn aahaba yaraatee dowladda federaalk soomaliya ayaan weli wax war ah kasoo saarin in marka laga reebo adaha مدحوينا محمد عبد واري أو وحير هل كان قد داون إنسان وعلى سيد إيش هاي على سيد الميديا أو كم بالنقاط سب سكرابركا يجمع بالك قفطت كأفرن كم بريتو دونا هدي بيقدروا وش